ogaysiis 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 waa sidii ay dhihi jireen wariyaashii naga horreeyay ilyaha barakeeye saddex jeer ayay ku celin jireen inta aan ogaysiiskan oo muhiima u tegin marka hore ciid mubaarag adinkii iyo qoysaskiinna farxad ku ciida ayaamaha ciidulfitriga ugu horreeya bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa ogoysiiskan waxa uu si gaara u khuseeyaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool dalkan yu ke axadda saddex i labaatanka abril abadakudeaaaan oo bere ku beegan saacadda u k markaay tahay saddexda galabnimo waxa ay dowladdan dalkan yu k dhammaan taleefonada casriga usoo diri doontaa dhawaq jaras gambaleel ama dawan qofba sida u u yaqaano waa dawanka degniinta degdega ah ee uk dawankani waa adeeg cusub oo ay dowladda yuk hirgelinaysa kaas oo kaaga digaya haddii ay jirto khatar nolosha dadka wax yeelayn karta wankadedega ah taleefonka gacanta ama tabletkaaga ayaa lagu soo dirayaa waxaa wehliya degniin qoraal ah oo ku saabsan sidii aad naftaada u samata bixin lahayd dowladdu uma baahna inay ogaato lambarka taleefoonkaaga ama goobta aad ku sugan tahay si ay kugu soo dirto degniintan sababaha adeegan loo hirgelinayo nwaa in dadka looga digo dhibaatooyin guud sida tusaale ahaan daadadaran oo dalka kusoo rogmada dabbaahsan oo kaca ama cimilada oo nafta halis gelin kartaa iyo wixii lamid a digniintan degdegga ah waxaa soo diri doona oo keliya hay-adaha dawliga ah iyo laamaha gurmadka ka shaqeeya sidee bay haddaba digniintani u eg tahay teleefoonkaaa gacanta ama taabletkaaga ayaa dhawaaqaya xitaa haddii aad saylan geliso ama aad codka ka demiso ama wuu gariirayaa ka dibna farriin ayaa shaashadda saarmaysa sidan oo kale codka iyo griirku waxaa ay socon doonaan ilaa toban ilbiriqsi fariinta waxaa la socon doonaa lambar teleefoon ama bog ka mid ah mareegaha dowladda u k gofe dhod u k si aad u hesho macluumaad dheeri ah waxaad heli doontaa digniin ku saabsan ama ku sallaysan goobta aad ku sugan tahay maaha meesha aad ku nooshahay ama aad ka shaqayso waa halka aad markaa ku sugan tahay maxaa haddaba kula gudboon marka aad digniintan iyada ah hesho marka aad hesho digniintan jooji wax allaale iyo waxa aad samaynayso ka dibna raac tilmaamaha ay digniintu ku farayso haddii aad baabuur waddo ama aad fuulayso marka aad digniintan helayso ha akhrinin ama ha ka jawaabin digniinta degdega ah raadi meel ammaanah oo sharci ah oo aad joogsan karto ka hor intaadan akhrin farriinta haddii aysan jirin meel ammaanah oo sharci ah oo la istaagi karo ama aanu qof kale gaarigo kula saarnayn si uu kugu akhriyo digniinta waxaad ka dhegaysan kartaa wararka raadiyaha tooska ah saadu ogaato xaalada degdega ah waa sharci daro in la isticmaalo qalabka gacanta lagu hayo ama taleefanada gacanta marka gaari la kaxaynayo dalkan haddii aadan heli karin degniinaha degdeg ah oo aadan haysan qalab ku haboon weli dowladdu waxa ay kugu wargelin kartaa haddii ay jirto xaalad degdegah adeegyada degdegah waxa ay leeyihiin habab kale oo kaaga degaya marka ay jirto arin noloshaadaskaraadii ad tahay qof dhagahajiga ama aanan waxba maqlin qof araga ka liita ama indhaha la calaamadaha qoraalka iyo gariirka ayaa si gaara ku ogeysiin doona ee laakiin waa in aad haysato qalab arrimaha ku habboon degniinta waxa ay ku bixi doontaa luqadaha ingiriiska iyo weyliska faafaahin dheeraad ah haddii aad doonayso oo degniintan ku saabsan fadlan halka hoose noogu soo qor si aan uga jawaabno waa mahadsantiin